way adag tahay inaad fikrad ka haysato wax aanad weliga maqal su'aashuse waxay tahay sidee baad u ogaan kartaa wax cusub iyo war cusub maalin walba waxaan soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay isla markaa ay dhacayaan warbixino iyo macluumaad cusub halkan kama maqna ku soo biir hadda oo bilaash ku hel xogo ka maqnaa